wadooyinku waa meelaha halbowlaha u ah magaalooyinka waana meelaha laga dheehdo bilicda iyo quruxda horumarka magaalooyinka wada la'aan waa gaadiid la'aan halkani waa magaalada Hargeysa caasimadda u ah dalka Soomaaliland sida indhihiinu qabanayaan kuwani waa qaar ka mid ah wadooyinka dhexmara magaalada Hargeysa sida aad arkaysaan waxaa ka muuqata dayac darxumo marka aad aragto diiradana saarto xaaladda wada xumo mararka qaar waxaad is odhanaysaa miyaanay ka jirin dowlad hoose oo wadooyinkani dayac tirta hagaajisa una hiilisa magaaladani caasimadda haddana aan lahayn wadooyin dayac tiran oo baabuurtu si wanaagsan u mari karto guud ahaan magaalada Hargeysa badiba xaafadaha kala duwan marka aad soo marto waa qaar ka siman xaaladani waa kuwa ay jajabeen wadooyinkoodu meelaha qaar waxaad moodaysaa in aan weligeed laga dhisin amabase laga hirgelin wado shacabka magaalada Hargeysa ayaa ah kuwa ka niyadjabsan dowladda hoose haatan ka jirta magaaladani Hargeysa waa kuwa sugaya inay mar uun dhalan doonto dowlad hoose oo dhammaanba hirgelisa baahiyaha aasaasiga ee kala duwan ee haatan ragaadsan amabase la gabay. Wadooyinku waxa ay ka mid yihiin meelaha qayb ka mid ah dhaqaalaha ay ka soo xaroodaan ka xilliyada waqti roobaadka guud ahaanba wadooyinka Hargeysa waa kuwa isku beddela dooxya amaba seetogo biyo ay socdaan biyahaas oo maalmo sii taagnaada wadadaasi roobab isku xigxiga hadii ay yimaadaan toddobaadyo sii taagnaada iyada oo aan wax jawaab ah laga helin laamaha arintani ku shaqada leh wadooyinka ayaa iyagoo ciriiri haddana waxaa ku dhex ganacsada dadyo fara badan ha ugu badnaada dadyowga waqtiga abaaraha magaalada soo galay waanay waxba ka qabanin dawladda hoose si kastaba ha ahaatee xaaladani wada xumo ayaa isa soo taraysa marba marka ka dambeysa iyadoo ay sii badanayaan gaadiidkuna dhanka kalena ay sii badanayso wax qabad la'aanta dawladda hoose ee ka jirta magaaladani Hargeysa waxaad ka mid tahay taksiilayaasha isku goosha caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda wada xumo ee walaal dawladda wada xumo waa wax muuqda weeyo jira bal xaqiiqatan waa jira dhinac walba magaalada uga baxdaba waa dhibaato wada xumo waa jirtaa marka ruuxantii waana intaan ugu aan garanayo waxaan isleeyahay markii ugu liidatay wax ka qabashada wadooyinka oo dhibaato badan godad badan sababuna waa badan yihiin dadka oo dhulkii biyo mareenka ee driniska ahaa xidhay oo qofka guri dhisaya inuu mitir gala mooye mitir inuu dib uga dhigo wada baneeya aanu ogolayn waxaan isleeyahay hay-adii ku shaqada lahaad oo iyaguna gabay intaa marka la isku daro waxay soo baxday inaanay 110 ama 20 inaan laga hayn adeegii wado dhibaatada iga soo gaadhay shalay ugu dambeysay laba kaabar igaga jabeen ee hoobaaq iyo waxaan ku dhacayna hataq meeran dadu aad iyo aad bay u xun tahay gaadiid badan baa ku jabaa wax lale wax laga qabtaa ma jiro dowladda hoose awal meelaha ay hagaajisay dad faraha kama qaatayba dadkiina wadadii buu kusoo dulkayba wadadiina waa khalaas wax halaale iyo wax qabata madaxweynaha qura lama saalay hawsha dadkoo dhan hadday gacan qura ayuu alaala muxuu wuxuu qabay madaxweynaha quri caqliga ma galayso gaadiidleyda isku goosha xaafadaha magaalada ee kala duwan bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee wada xumo ee waxaan ka mid ahay gaadiidleyda isku goosha magaalada Hargeysa dhexdeeda waxaan ogsoonahay dhammaan wada xumada Hargeysa ka jirta meel waliba waxay noqdeen boholo iyo gogog godad bay noqdeen laamiyadii sidaa daraaddeed ciid waliba mas-uuliyad bay leedahay waxaan halkan baaqo qadirayaa maayirka ama duqa magaalada Hargeysa waxa weeyaan bulshadu waxay u dooratay wax qabad oo ay ugu horeeyaan infrastructure-ka iyo dhismaha magaalada wadooyinkii way aragtay waynu aragnaa sida aynu nahay waxaan sidoo kale halkan baaq uga dirayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa waan leeyahay codkiina waxaa siisana dowladan cid wax idin qaban doonta oo ku kalsoon tihiin wax qabad iyo daacadnimo ku doorateen ay bixisaa xaaladda wada xumo ee haatan ka taagan magaalada Hargeysa caasimadda dalka Soomaaliland ee uu maayirka ka yahay Soolteeko Soomaayir anigu waxaan dhalinyaro Soomaaliland waxaan dhalinyaro ha soo kacaysa oo danta shacabka ka shaqayn doonta insha Allah oo muxuu ahaa aanu taladan siinayo maayirkana waxaan siinayaa maayir
وهذا ركتع درحمة كشرت شمال لأ ولبع عاصمة دي إنك استو أي عاصمة دي ولبع تهيا كشوكو بعاصمة دي لفت جيدي رأيك والله كك الكل عاصمة دي لفت جيدي وسلاسة مرخ ماير وحن كله ماير وحيلك أجنو وشيل مانية هذه قاعد خارج هستا أيو غادي كلا صوبر يا ناسو شكرت عيا وضدي تصلدك أك مرثا قدرن عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدود يصور قاضي حمزة دباري تلفزيون على ميجا هستار مقالة هرقيسة.